kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale barnaamijkeena dulmar barnaamijka maanta waxa martay inuu waa wasiirada wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya marwo Fosiya Abikar Noor Fosiya aad iyo aad baad u mahadsantahay barnaamijka naga qashay iyo sidoo kale waqtigaagu u jiray shaqo badan wadanka u haya magacay waxa xash ku soo dhawaa barnaamijka dulmar ee horfadhi media waxaan jeclay Fosiya ugu horeen inaan ummada Soomaaliyeed ee daawad doonta iyo dadka badan qiimaha badan inaad bal u sheegto horta Fosiya tumay xaashi assalaamu calaykum waa ku salaamaya adiga iyo internet daawanaysa waa ku mahadsantahay wareysigaad maanta iigu timid Fosiya Abikar Noor waa hooyo Soomaaliyeed jaamacadda uga baxday magaalada Muqdisho kulliyadda shaqada maya waxaan ku dhashay Jowhar laakiin waa ku dhalasho kaliya ahayd xamaranku koran ku weynaaday dugsiga sare dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba uga baxday magaalada Xamar xaafada Hodan kadib baratay kulliyadda sharciga 1985 ka baxday kulliyadda isla kulliyadina ka noqotay Barakaaliye kadibna nasiib u yeeshay waxbarashadii jaamacadda kadib inaan yani postgraduate ku soo sameeyay Italia kadibna noqotay hooyo ku soo noqotay wadanka Afrika waqti badan joogtay haddana ku sugan magaalada Muqdisho wasiirka caafimaadka ah 4 sano ku dhawaad 4 sano ugu dambeeyay ma sha Allah aad iyo aad mahsan tahay hooyo caruur imisa waxaan leeyahay ilaahay si alxamdulillah 4 ilmood hal wiil iyo 3 gabdhood Allah ku daayo aad iyo aad mahsan tahay waan kaga mahadcelinayaa adeegaada haysid bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan jeclahay inaan su'aalahayna aan guda galo waxaad ii soo koobtaa xaaladda guud ee caafimaadka dalka Soomaaliya Haashim Hadsalid xaaladda guud ee caafimaadka horta waxaan rabaa inaan guud ahaan kormeero xaaladda sida uu u shaqeeyo caafimaadkeena Soomaaliya kadib burburkii waxa kaalmeynayay oo dib u yagleedii aad uga kaalmeeyay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan hay'adaha dawladda oo dhan dad deeq bixiyayaal laga bilaabo 2012kii waxaa mashquul ugu ahaa wasaaradda caafimaadka wasiiradii iga horreeyay cid walba ka soo shaqeysa waa umahad celinaya maalin qofkii jooga shaqadu soo qabto waa wax muhiim ah loo aayi doono waxaa la design gareeyay xirmooyinka caafimaadka asaasiga ah maadaama dawladda dhaqaaleheeda uu aad u yaraa mararka qaarkood uu san jirin laga soo baxay dagaalo iyo dhibaato badan iyo burbur badan hay'adihii ka shaqeynaya caafimaadka iyo dadkii deeq bixiyayaasha donorska waxay sameeyeen xirmooyin caafimaad asaasi ah ee loo bixiyay Essential Package of Health Services afka Ingiriiska oo loogu talagalay in Soomaaliya laga fuliyo ay fulinayaan hay'adu NGO waxaa jira mashruuc weyn oo Joint Health and Nutrition Program la leeyahay oo deeq bixiyayaasha oo dhan pooling system ay ku shubeen lacagahooda oo dhan oo soo socday ilaa iyo 2016 istaagay 16 ilaa hadda waxaa lagu wadaa si socodsiis yani continuation lacagahaas waxaa bixiyay deeq bixiyayaasha beelaha ugu badan laga shaqeeyana waxa waay maadaama Soomaaliya hooyada iyo dhallaanka ay yihiin dadka aad u nugul dhimashada ay u badan tahay oo ripootyada adduunka ka soo baxa caafimaadka intooda badan la leeyahay Soomaaliya waxay ka mid tahay ama ay ka tirsan tahay wadamada meesha hooyada lagu noqdo ugu daran dhibaatada ka jirto ilmaheedna inteena badan intooda badan ay dhimanayaan 5 sano wixii ka yar waxyaalaha xoogga la saaro waxay tahay caafimaadka taranka hooyada iyo dhallaanka in TB-da iyo malaria-da iyo HIV-ga xoogga la saaro oo cudurrada faafa in laga kaalmeeyo dawladda inta aan hadda aniga wasiirka ka ahay ku dhawaad 4 sano dawladda qaybta ay ka qaadato budgetki sanad walba sanadka kadib waa sii kordhay micnaheeda waxa waa dawladda inay mas'uuliyad weyn iska saartay inay ka fikirto serviceki yacni adeegi asaasiga ah waxbarashada iyo caafimaadka in tabarteeda inta ah dawladda ay kor u qaado oo laga shaqeeyo mashruucas aan ku sheegayo wuxuu daboolayay caafimaadka meelo kamid ah waxaa laga tagay components badan oo kamid ah package-kaas ama xirmooyinkaas sababtoo ah markii aad ku nooshahay deeq bixiye baahidaada lama dabooli karo wadanka meelo badan waxaa ka jiray yacni nabadiidka
جوجي ميلا بدن إنه حلقة يا با جلد يو سهل ك سو مريض حتى إنه يأكد أما سكيورتي هاتو أما هات إنفراستركتشر كلو أي نبض نت إن لا لجارو تاسع كنتي إن هو يدي مركّة قاركود يدو لجسو قاعدة ميل لوسو وذا إن ريجنة دا قاركود أما إسبتالة دا ووينو ريجن كويه لقبل هذا إن يجتك كودي ما تو إيه بحينه ودي ما تو أرور تاني تلالك وسون وذا جارين لبعت بدن أجرته وان أصلاً قانون عارم هس إن سجودة سو كابتي أت بدن قوم سنتي وحرب أرتا إنتي إن إنن ربعتوين كعف ما هذا إن ميديا متذكر تاعين يكون ده قدران فزيه وحسوي دين له إن أدو هذا ارتمدوا حد شوكته كل واحد أفر سنة هذا سوارد شوكته إن تبعنا حكومة دادي هرواتي أتصور ده شقيسين هذا ارتنا هدول دنا عصبة كل شرتال ووسع علي وسارد المركب وحرب فزيه جدهن محد أدو وسارتن أنتي أتشوكتي محد قبطين جارهان أنتي أدو أتشوكتي هذا سو مارته ويلانية أوكي وحن ربعت إن الجواب هذا كهر كوب اللعبة إن وحنوم هتعلنا يا رئيس وزارة هي مدحوينها إنتي يقو يعني يقو سبورت كريس إن صار نقضه تاسم إني ده وحواي مهمة إن شق سعتي أي سي سعته قف كوب اللعبة لا سعدي يعني مال ليرك سوق هذا إنه لما يستر آدي هذا وقرب بدنته النجا وحن حفيز كقبتي سجال كي فب أبريل لابد يكون يتضبط يتمكن وحيالي أجوه الرئي أن كبل لوني أن شركة أجوه الرئي وزارة أجود بيا وحي هي ترابطان كائن بالهرت شروع دي عافيماتك وأصل كأوة أدق بحنت عافيماتك إن ما لصار وحاجرة شرع اللي جسوا شقينا الشرع جا مهنة لياش عافيماتك اللي هي مهم و عافيماتك دلكين شرع جاس إن لدردر قليه أو لقى شقي وحي قادة مدة إلا يكون دوات سجال سيدات سجال بلو ثروة صوب بلو ذي لكن وحن كده ذلني وأن كده جنني مهمة priority أو وين إن شرعياس لجو يعني برلمان كل جاية لبي يكون تضوي طبعا كيا برلمان كل جاية سيدات طبعا كيا لا أنسحية حدنا وحن مدحويني هو صحيح هاي باليو حوجا كهر شرعية مهم وحوية هاي وح شرعية كلها جاية dadka service loo sameeynaayo iyo dadka service ka bixinaa waxaad qiyaasi kartaa wadan markuu burburo oo dagaal ka dhacaan si uu soo kabsado waqti qaadata waxa jiray dad badan oo aanan taqaatiir ahayn ama aan farmasi wax ka baran ama aan mihnad caafimaad maan iskuul istaagin laakin haddana ka shaqeeya isbitaalka furtay meelo badan oo ma aragtay private oo qofka uu ku shaqeeysto qoraya daawooyin dadkii yani fiisid u sameeynaa waxa jirta in jaamacada badan la furay oo aan la garanayn curriculumka ay u dhigaan ardayda ama ha ahaato kaliya caafimaad ama ha ahaato umuliso ama ha ahaato taqtar ama mihnad kasto manajkii caafimaadka la dhigay aan la garanayn aan la garanaynin haddana aadan ku dhici karin in aad la xajootanto ama aad warsato ama aad kala discuss kareyso sababtoo ah waxa ugu horeeya oo kala hagaaya bulshada waa sharci sharcigaas inuu muhiim yahay waxa kale oo ku soo xigay sharci kale isagana aad muhiim oo hadda baarlamaanka yaalo aan rajaynayo insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in golaha baarlamaanka in golaha shacabka iyo aqalka sareba noo ansixiyaan sharciga hay'adda ee control shadaawada wafqalad lagu leeyahay National Medicine Regulatory Authority sharciga koowaad waa dadkii u haba oo hagaajinaya kan labaadna daawada labadaas sharci oo muhiim ku ah inaan xoog saarno waxa kale oo jira siyaasada badan iyo istaraatiijiyo badan oo ha ahaato ama nutrition ka ha ahaato nafaqada ama ha ahaato talaalka ama hooyada iyo dhallaanka waxaan ku dadaalnay inaan sameyno istaraatiijiyadaas iyo siyaasadahaas waa wax aad u muhiim u ah ay ku hor kacayso inaan tayasiino oo aan ku dadaalno in la tayeeyo shaqaalaha caafimaadka bixinaya isbuucii ugu horeeyay hadda waxaan noo soo dhamaaday 18 ka region oo ka koobnaa dawladda hore Soomaaliya dhaqaatiir badan oo ka shaqeeyso ama directorradi ahaa isbitaalada waaweyn inaan isugu keenay magaalada Muqdisho seminar uu socday oo management ha ahaato yani emergency ga kor loo qaado
waxaan naga kaalmeeyay hay'ada badan oo ay ugu horeysay WHO waxaan isku daynaa in shaqaalaha caafimaadka tayadooda kor loo qaado si adeeg bixinta ay u sahlanaato u saxsanaato hadii aad leedahay marka waxaan shuruuca waxa inta joogtay qabateen oo sharci ah waxaan hadii noqoto kooda weyn kale uu kan darooley lagu isugayo amnigooda iyo shuruucahan kala oo ha shuruucda kii hore ee mihnadlayaasha caafimaadka isagoo qoraal la bilaabanimid waan dhammaystirnay baasalmaanka u gudbinay waa la saxiixay sharciga daawada weli baarlamaan ku yaala laakiin idinku way ka dhamaatay annaga waa naga dhamaatay golaha shacabka ee taala akhriskii labaadan rajaynaynaa haddii ilaahay yiraahdo in la soo bandhigo kadibna loo gudbiyo aqalka sare insha allah la ansixiyo sida ugu dhaqsaha badan aad baad mahadsantahay waa muhiim horta arintan shuruuc gaar ahaan tan ku saabsan marka ay noqoto in la hubiyo wadanka dawooyinka soo galiya iyo cida dhaqtar noqonaysa ama xirfad caafimaad sheegana si dad dartay inay aragto oo dad soo booqdaan oo dawooyin u qorto marka arinta aad baa looga caawdaa masiibo weyn mararka qaarkood waa lagu tilmaamaa haday tahay dawooyinka waliba dhinaca dawooyinka iyo dhinaca dawooyinka shirkadaha keenaya meelaha laga keenaya asal ahaan arintaas sidee markaa rabtaa in shacabka soomaaliyeed badqabkooda looga hubiyo in dawooyinka wadanka soo gelaya ay sax yihiin oo ay yihiin dawooyin loogu talagalay xanuunka la leeyahay waa loo qaadanaya ama inay dawo asalba yihiin waa muhiim su'aashaada xaashi aad u mahadsan tahay hay'adda sharciga waxaan abuureynaa hay'addaas shaqadeeda waxay tahay inay quality control ka ilaaliso inay ilaaliso pharmacovigilance in yacni daawada soo galaysa wadanka iyo mustaqbalkaba insha allah waa gaari doonaa markii aan awoodno inaan sameyno waxyaalo annaga naftirkeenno oo noo fasixi doona insha allah inaan dibadda u dhoofino wixii baxaya wixii soo galaayo inay awood u leedahay inay kontrolsho ay la socoto waa runta waxa hadda socda waxa waaye mararka qaarkood daaweyn waxaa yimaada aanan qualitygooda ama uu hooseeyo ama daawadii loogu talagalay cudurkaas aan ahayn oo wax kale waxaad arkaysaa oo marar badan soo gaaro cabasho ah in dhaqaatiir ay qoraan daawooyin fara badan oo aysan ahayn in laysla qaato waxaad arkaysaa in daawadii loogu talagalay cudurkaas ma ahayn la siiyo daawo kaleeto oo cudur kale ah way dhacdo waxyaalana soo gaaro laakiin xalka waxay tahay hay-adda markii la kontroolo in markay timaado inay kontrooli karto waxa soo dega siday u soo degaan sida loola socdo dabcan waxay lahaan doontaa departmentyaal kala badan marka sharcigaas muhiimadiisa baarlamaanka waa ka hor sheegnay waana ka rajaynaynaa mudanayaasha baarlamaanka ku jirta sharcigaas aad gudbiseen ciqaab uu mudanayo ciddii lagu helo haddii la ansixiyo dhulka ku sharci noqdo ciddii dambiyada noocaas oo kale lagu helo iyo inay gafaf ka weyn tahay insha allah insha allah waa ku jiraa wax walba waa ku dhan yahay marka la ansixiyo waxaan rabnaa qoraalka akhriska labaad inaan u bandhigno bulshada inteeda kale intii ay qusayso laga galo munaaqasho weyn wax allaale wixii bulshada ay u aragta inay dan tahay lagu daro wixii loo arka in laga maarmana laga bedelo oo maaragta si kale loo dhigo marka sharcigaas aad muhiim u yahay wax weyn u qaban doonaa labadan sharci haddii ay dhaqaaqaan waxaan rajaynaynaa oon hubnaa inay tahay asalkii caafimaadka wadanka ku socday inuu tayadii socdiyo waa tahay arrinta dhinaca xogta gaarka soomaalidu sida ay u ilaalisana way ku liidataa sida ay u jeceshahay inay ilaashatana way ku adagta mararka qaarkood xataa aad booqanaysaa isbitaal yar ama meel caafimaad baad booqanaysaa dhakhtarkii baad la kulmaysaa adoo dhakhtarkii kula jiro arrintaadii kala hadlaya laga yaabo inuu qof dalaqsi ka soo yiraahdo ama soo galo oo dhakhtarkii qofkii la hadlaba ama qofkii uu soo daayo meesha fadhiyay ama uu kugu dhow yahay meeshuu fadhiyaba adduunkana waa ka mamnuucin waayo qofkan waxaa laga yaabaa in xogta xasaasiga caafimaadkiisa iyo waxyaalaha uu ka hadlayo iyo inaan la ogaanin arrintaas wax shuruucda ma ku xusteen maya waxyaalaha muhiimka ah waxaa waaye marka aan leeyahay mihnadla caafimaad waxay ka shaqaynaysaa ma aha keliya qofka markaas bannaanka daaya qofka lasoo saaraaya ee noqonaya takhtar ama noqonaya kalkaaliye caafimaad ama noqonaya umuliso ama mihnada kale ee kala duwan ee caafimaadka waxyaalaha ugu horeeya la baraayo ethicska waa in yacni qofka siduu ula dhaqmi lahaa qofka ee patientiga bukaanka uu imaanayo ee sirta siduu u xafidaa waxyaalaha ugu horeeya ee la baraayo waa ku bogaadinaynaa dabcan waxaa waajib ah dadka jaamacadaha iyo iskuullada leh inaan kala shaqeyno oo aan maaragtay mar walba ku boorino sirta sida loo xifdiyo waxyaalaha qofka uu xaq u leeyahay inuu ku warsado inaad siyaabaha qaarkood ugu jawaabi kartid inuu qofkii ahaado qof naxariis lahoo dabacsan dadnimada ay ku jirta marka waxyaalahaas oo dhan wax u baahan waa in layskala shaqeeyo
dowladda iyo dadka service ka bixinaya private ka iyo cid walba isbitaal furato ama jaamacad furato curriculum ka wax lagu barayo caruurta manhajka waa in lagu daraa qaybo kala duwan oo ka hadlaya arintan hadda aad sheegaysaa marka dhinaca waxay ka xuseenaysaa dhinaca waxbarashada waa tahay waan ma fahmi marka dhowaad ka dhawaajisay dhinaca baahiyaha waaweyn ee wadanka ka jira inay ka mid yihiin in la haqabtiro baahida caafimaad ee qabaan dhallaanka iyo hooyada ama hooyada iyo dhallaanka si kale arrimaha dhallaanka iyo hooyada inta badan waxaad adiguna ka dhawaajisay hadalkaaga hore dhimasho umurraac nafaqo darro caruurta qabsataa sidoo kale nafaqo darro hooyada xilliga uurka ay ku jirto booqasho la-aan iyo garab la-aan arrimo badan noocaasaa jira iyo caruurta sida loo koriyo iyaga nafkooda maaragtay runtii aad moosina ka duwan tahay sidoo kale caalamka arrintaas halkee iyadana maxaad wax ka qabatay ama wasaaraddaada ha noqoto ama adiga shaqsi ahaan hooyo ah oo dareemi kara wax badan adeeg bixinta waa shay aad u muhiim ah in ay waddanka gaarana waxyaalaha yacni aan ku haminayno xirmadii aan kaaga soo sheekeeyay xirmada aasaasiga ah ee caafimaadka essential package of health services maadaama ay deeq bixinayaan dhaqaalihii waddanka ma wada gaarsanayn wuxuu daboolaya baahida 49 degmo markii laga soo tiriyay 90 degmo oo jirta waddanka Soomaaliya taas micnaheedu waxa waaye nus ka nus ma uusan daboolaynin waddanka dhan inta kale waxay ku socdeen humanitarian fund oo ay bixiyaan isla deeq bixiyayaasha oo marna dhaqaalihii u imaanaya gargaar aadamis waa mahadsantay gargaar bini aadanimo oo marna go'aayay marna imaanaya hadda waxyaalaha aan ka shaqeynayno oo aan bishaan gabagabeynay oo aan rabnay inuu dhaqan galo oo waxyaalo runtii guulaha ugu weyn wasaaradda 4 sano dambe waliba sanadkii ugu dambeeyay iyadoo covid iyo dhibaato badan ay jirto aan uga mahadcelinayo dadkii habeen iyo maalin ka shaqeeyay qaarkood iyagoo xanuunsan waxa waaye mashruucii dhamaaday kii bedeli lahaa oo loo bixiyay damal caafimaad oo Soomaaliya oo dhan ka bargarayn doona haddii aan la idmo oo aan kala fakarnay dadka markii hore diyaariyay inaysan ku koobnaanin hay-adaha iyo dadka bixinaya deeqda laakiin wasaaradda caafimaadka iyo maamul goboleedkoo dhan ay la wada fariisteen ay kala shaqeeyeen ay la diyaariyeen waa run sidaan soo carabaabay hooyada iyo dhallaanka waa meelaha ugu daran ay yacni ay ku rafaadsan yihiin meelaha aan la gaarin waddanka meelo badan sidaan ku sheego oo aan la gaarin aad jirto fokuskeennana wuxuu ahaa in marka horeeto kor loo soo qaada trainingnada aan bixino iyo shaqaalaha iyagoo shaqeeya ayaan trainingna siinaa istraatiijiyadan iyo siyaasadahan la qoraayo waa sidii kor loogu qaadi lahaa waxaa xusid mudan magaaladan hadda aan joogno caafimaadda ah 2019-kii waxaan la soo wareegnay laba isbitaal oo isbitaalka Banaadir oo Chinese ka dhiseen la furay 1978 iyo isbitaalka Martini oo waqti badan aan shaqeynin isla maalin la soo wareegnay waxay ahayd juhdi weyn oo wasaaradda ay gelisay isbitaalka Banaadir waxa waa isbitaalka loo soo refer gareen jiray hooyada iyo dhallaanka loo soo diri jiray ilaa iyo dagaaladii markii ay dhacday isbitaalka Burbura soo galay dad ayaa gacanta ku hayay oo sii waday dawladda waxay la wareegtay February 6-deedii 2019 marka waanti wasaaraddaada si u yeelatay inay soo celiso hantidaas exactly juhdi weyn gelisay isbitaalka hadda waxaa ku umula markii la average la isku celceliyo 500 haween oo Soomaali oo bilaash saga shameeya waxaa lagu qala caruurta kuwa lagu qala oo C-section sameeyay isbitaalkaas wuxuu u adeegaa bulshada dantayar wuxuu u adeegaa dadka barakacayaasha ah dadka aan awoodin in $10 ay bixiyaan waxay gaaraysaa waa sanad iyo xooga February waxay noqonaysaa 2 sano laakiin kumanaan boqolaal kuno marka qalinka hooyada uurka ah qalinka noqota markay dhalaso C-sectionka ma bilaash waa iyadana isbitaalkaas bilaash waa Martini sidoo kaleeto laakiin Banaadir waa isbitaalkii watay magaca hooyada iyo dhallaanka isbitaalka wasaaradda waa waxyaalaha guulaha ay ku faanto 30 sano ugu dambeeyay ma dhicin in isbitaal dowladda ay la wareegtay oo ay free ah 100% ilaa hadda oo shaqeeya
waxaan u mahadcelinayaa dhaqaatiirta iyo kalkaaliyeyaasha iyo director-ka ka shaqeeya. Muhiimadiisa waxa waay waxa lagu dhallaanka kaliya ma aha, hooyada dhalmada kaliya ma aha, waxa lagu daaweeyaa ilmaha nafaqada daran oo laga keenay ilaa gobolada South-ka ilaa iyo ma aragtay Jubbaland Southwest, waxa la keenay ilmo aad iyo aad u dadan yar ay dhaleen oo nafaqada aad iyo aad nafaqo darro u hayso meesha lagu xanaaneeyo. Waxa kale oo jira qayb TB-da iyo HIV-ga lagu daweeyo daawooyinka lagu siiyo. Isbitaalkaas dawladda waxay la kaashataa hay'ada ayaa lacag geliya. Dawladda maadaama dakhliga soo galay uu yar yahay oo mararka qaarkood wixii la ballan qaaday xataa aysan imaaneynin, hay'adahaas ayaa aad u kaalmeeyo. Laakiin waxaan awoodnay inaan iyaga shaqaalaha uga qaar qayb ka mid a aan ka budgetka ugu darno miisaaniyadii dawladda aan ugu darno. Martina sidoo kale isagana waa isbitaal, isagana dawladda Talyaaniga runtii ay aad u kaalmeyso. Wuxuu u dhexeeyaa xaafadda Xamar Jajab iyo wuxuu u dhexeeyaa xaafadda Xamar Weyne. Dad badan oo dan yar ah ayaa aad iyo aad u tago. Runtina waa guulaha runtii magaaladan dadka jooga isu sheegeen oo runtii lagu badbaaday. Juhdi badanaa galay, shaqada si fiican u socotaa. Maalinta maalin ka dambeysa waxaa soo badanaya dadkii xitaa awoodi karay inay private-ka tagaan ayaa imaanaya. Daraktarada wasaaradda gabdhahooda qaarkood. Maanta waxaa la ii sheegay markaad xafiiskaaga ku soo socday inaad Martini lafteeda ka soo socotay. Marka ma si joogtaabad u booqataan oo yacni si aad u eegto shaqada inay socoto? Martini sidaa la socoto waa meeshii Covid-ka lagu daaweeyey oo xaaladii ugu dambeeyana ay jiraan. Ma tago kaliya booqasho, mararka qaarkood xafiis aan ku leeyahay oo aan ku shaqeeyaa. Waa fariista. Banaadir sidoo kale. Shaqadaada markaa wax ka qabta. Iyo si u socoto maamulaha. Ya, la socosho dhow ma aragtay iyo shirarka markaad ku qabsato waxaad tusaysaa joogidaada inay tahay ka warqab shaqaalaha ka shaqeeya oo runtii aan aad u ammaanayo. Intooda badan markuu Covid-ka jiray isbitaalka deganaa oo badbaadiyay naf badan oo Soomaaliyeed, aad iyo aad ugu mahadcelinayaa.